dadka barakacyaasha ay ku nool xaafadda Siigaale ee degmada Hodan ayaa xilligana la soo daraystay xaalad adag oo dhanka nolosha ahi, waxaana dadkaasi ay ku nool yihiin guryo ka samaysan cooshado isugu jira abacyo iyo sidoo kale marooyin ay isdul saarteen si ay gabaad uga dhigtaan roobabka iyo sidoo kale qoraxda. Saakay waxaan u amabaxayna soo indhindheeyo xaaladda ay ku nool yihiin dadkaasi. Waxaana booqday kaamam ku yaala xaafadda Siigaale ee degmada Hodan, waxaana dadka halkaasi kula kulmay ii sheegeen dhibaatada ka soo wajahday roobabkii ugu dambeeyey ee ka da'ay magaalada Muqdisho. Waxayna dhammaantood dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha caalamkii dadka wax haystaba ugu baaqeen inay gurmad ay la soo gaaraan. Haye, waa kana waa ujeedin haddaad aad tihiin shicibka Soomaaliya, rafaadkana haasto, biyaha aan ku dhex jirno xalay ma hurdin, habeen horaata ma hurdin, saddex haween iyo laba iyo maanta noo saddexe biyo baan ku dhex jirnaa, gurigayni waa kana rafaadsan. Haddaad muwaadin Soomaali aad tihiin wax noo tara ee wax noo qabta, haa waa kaase. dhibaatadayna kale waxay tahay guri xumo waa nahaysay, biyahan saanbay ay noogu dhex jiraan, sahay aan ku baxsana male ilmahayni, yaa rafaadkaas baa noogu badan. Haa, nin weynoo qaangaar ku dhintay oo macnaha labaatan jir, saameynta nagu hayaan biyahan waxa meelan seexana male, meelan badar ku karsana male, ilmahayni waa rafaadsan yihiin, meelay ku hurdaan male, meelan ku harsana male. Haa, dhibaatadana hayso, harsidana hayso, waqtigaana la joogaa tasaanaan u naalay, anaa laga soo gaarsiyo. dhibaatadaanka yar ma jirtaa, anaa laga soo gaarsiiyo. dhibaatana noo dheer, dharaagna noo dheer, hilfaasaa la dhaqa hoynaa. Haddoo rasinoo ma dheer, waakaas mirikaaga biyaa dhex yaala. Waa ujeeda, waa maara, haddoo meeqsaac waay, oon biyo dhex fadhino. waagaan gaxba macno, shalo dhasi u soognaa xal ku afuri. gaxan waa iga bakti waa karsabaayey. biyaa si xun noogu galay oo meesha noogu jira. haddeer weli waa fadhiyaan. biyo aad zaa'ida ayaa noo galay. waxaan rabnaa marka kaalmo oo maaragtay aan ka rabno. ummadda ilaahayo wax awoodi karta maxay aheeday, waxaan nahay maxay dad maataa oo meesha ku noole dhibkay biyuhu nagu haayaan, in maaragtay nalokaga kaalmeeyo oo kor loo qaado biyo nalokaga qaado maxay aheeday biyaha. xaafadda Siigaale ee degmada Hodan waxaa ku yaalana kaaman badan oo barakacyaala, kuwaasi oo saameyn ba'an ay ku yeesheen roobabkii ka daayay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Libaan Maxamuud Sheekh, Telefishinka Bulsho, magaalada Muqdisho.